arinta Cabdinur aad baan u diidanahay shacabiga Soomaalida ogaadeenaya oo aan aayihiisa ka tashanin isagoo aan gurigiisa mudane ama sayid ama masar ka noqonin in hantidiisa loo gacan dhaafo waa darci gumaysi xaqa ay ka talinteen in la aan helo oo arinta siyaasiga ah ee Soomaalida ogaadeenaya ku nool iyo dawladda Itoobiya ay muddada badan afgaran waa ka taagnaa ilaa la xaliyo in hantidoodii loo gacan dhaafo oo lagu qoodayo dadyow kale oo Itoobiya waa gacan dhaaf waana diidanahay waa aad shacab baan uga hor imaanaynaa tab kastana waan kaga hor imaanaynaa haddii gobolku uu ka mid yahay Itoobiya dawladda dhexe Itoobiya ay tahay midda kharashka soo saarka shidaalka ee bixisay shirkada shisheeye ee la gashay hantida Itoobiya dhan baa leh miyaysan ka habboonayn inaad dadka nolol iyo horumarkooda iyo adu ogolaataan oo aad ku doodaan war qaybtayada gobolka iyo horumarkiisa halaga siiyo shidaalkan annagu Itoobiya ka mid manihin hantida Itoobiya lama helihin dhaqaalaha Itoobiya wax kuma lihin siyaasadda Itoobiya wax kuma lihin kaltarkooda kama tusanin dad la haystaan nahay qori baana lagu qabsaday qorigii reer yurub ay siiyeen abasiiniya lagu qabsaday isbalaarintii reer yurub abasiiniya mid ay ku garab waday baana lagu qabsaday welina waan diidanay wax iska caabi baan wadnay welina waan wadnaa hantida dadka soomaaliyeed shacabiga soomaaliyeed baa iska leh malaha Itoobiya arrintaas iyo mowqifkaasi muddo dheer buu idin shaqeyn waayey ma ku dabaqmayaa marka dadaalada hadda gobolka ka socda Itoobiya dadaalada nabadda ay waddo dhinacaan Eritrea dhinacaan iskaashiga wadamada Jabuuti iyo Kenya iyo howlahaas iyo mowqifkana taagan tihiin iyo see isu waafaqayaan iyo dadaaladan la rabo Itoobiya in la isku hayo ay waddan horumaro noqoto dadaal nabadeed annagu waan mabdiibu naga yahay waan soo dhaweynaynaa arrinta ogaadeenaya ama su-aasha ogaadeenaya in si nabada lagu xaliyo barnaamij siyaasi ah bay naga tahay iyo istaraatiijiya dawladdii horena muddo badan baan wada hadalay kii ka soo horeysayna muddo badan wada hadalay afgaran waa iyo doodo badan baana dhex maray wadahadal waa noogol lahay waan soo dhaweynaa in waa hadalna dhexma ummadaha geeska Afrika inay deganaansho iyo nabad helaan oo iskaashi